suurad ayaa jirto oo imaam shaafici uu yiri haddii la soo dejin lahaa qur-aanka dhan suuraddaas oo keliya la kafat lumma ummadda iyadaa ku filnaan waa suuratu lcasr culamada qaar waxay dhahaan suuratu dacwa wixii qofka muminka laga rabay suuraddaasaa sheegtay qofka inuu liibaano raba suuraddaas hadduu faham uu ku dhaqmo wuu liibaanaya waxaa kaloo lagu fasiray walcasr alzaman waqtiga waqtiga islaamka wuxuu sii ahmiyad gooni ah aakhir waqtigaaga waa lagula xisaabtamaya xadiis waxaa jira cabsi badan rasuulku yihi calayhi salatu wasalaam laa tazuula qadama cabdin yowma alqiyaama xata yus'al an arbac oo kamaa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam qofka ilaahay hortii lagama dhaqaajinayo maalinta qiyaamaha ilaa afar su-aalood uu ka jawaabo waxaa ka mid ah can cumrihi fima afnaa waqtigaaga maxaad ku samaysay oo lagu weydiinaya imaam daylami waxaa laga wariyay inuu yiri can nabiyi sala allahu calayhi wasalam nabiga xaggiis wuxuu ka wariyay annahu qaal inuu dhahay rasuulka man istawaa yowmahu fahuwa maqbuun labadiisa maalmood kay ekaato isku mid ay noqoto fahuwa maqbuun waa khasaaray islaamka haddii shalay iyo maanta wax soo saarkaagu isku mid uu noqdo waad khasaartay